بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. علي وادي يو بهذا شبه التي في بوادي ما دعرينا ما دعرين كدي رانتي وسؤال مهمة وإن لي سويدي مدن نهير شبه وحكم وغدا وحي على بدن ورانتي هير شبه الذي هري هير شبه الذي هدب أنا مرة يسوي مدحويني سدحات هير شبه اللي رانتي وحلاس ليه كرا wixii laga filanayay weli lagama helin. Dhabbihii horumarka iyo maxaa la yiraahdaa muuqashadii horumarkana Hirshabeelle weli kama soo dhalaalin. Run ahaantii Hirshabeelle waagii hore Hirshabeelle la yaqaano ugu yaraan jihadii ay saaran tahay dhabbihii horumarka iyo meesha ay u socoto la ogyahay ahayd, balse isbeddelkii dhacay 2020-kii bishii Noofeembar oo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu yacni uu xukunka qabtay waxaa ku matali karaa oo ku misaali karaa yacni doon qurux badan oo yacni Hirshabeelle oo dhan wada saaran tahay oo biyo dusheeda socoto dhabihii horumarkana yacni u jihaysan ayuu madaxweynuhu isteerinkeeda qabtay. Waqtigii uu qabtay ilaa haddana waxaa moodaa inuu isteerinkii la aaday dhul carre bacaad ah, doonna kuma socon karto aan isleeyahay carre bacaad. maxaad kala jeedaa wasiir, maxaad kala jeedaa doonti wuxuu la aaday meel bacaada noo fasir? Waxaan kala jeedaa Cali sida ogtahay maamulka sidiisaba markii madaxweyne la doorto mandate-ka madaxweynaha la siiyey waxaa kow ka ah inuu xukuumad golo wasiiraha soo dhiso, waana hawsha ugu koowaad oo madaxweynaha inuu ku fashilmay iyo inuuna ku fashilminba yacni kow la ogaan karo, balse weligeed ma dhicin Hirshabeelle in maamulka Hirshabeelle uu 2 sano ku dhawaad xukuumad la'aan noqdaaho. Taas ayaa u leeyahay doontii loogu talagalay in lagu wado biyaha dusheeda, ilaa doon hadday biyo dusheeda ku socoto si xawliya u soconaysaa oo dhaqso ah, balse haddii doon bacad la aado maba dhaqaaqaysaba, maamulka inuu dhaqaaqi waayo, wasiiro yeelo waayo. Taas ayaan kala jeedaa mandate-ka madaxweynaha hawshiisa ugu koowaad ee golihii wasiirada ilaa hadda aan dhisnayn ayaa la isdhihi karaa waxa dib u dhaca u keenay maamulka. Waya dib u dhaca golaha wasiirada naftirkooda aan ku soconno wasiir Khadar, 2 sano madaxweyne Cali Guudlaawe fursad ilaa hadda waxaa jooga wasiiradii dowladdii ka horreysay. Sababaha xukuumadda loo soo dhisi waayey ee madaxweyne Cali Guudlaawe wasiirada u soo magacaabi waayey golihii wasiirada aad ka mid ahayd inkasta oo hore aad isaga casishay, maxaa loo fasiran karaa? Horta Caliyow, aan ku saxo aan iska ma casilin, xilkuna waa meerto madaxweynaha ayaa xilka qaaday. Run ahaantii midaan golaha wasiirada hadda usoo laabtana saa loo socotid xukuumaddii hore waa xilgaarsiin, maadaama madaxweyne cusub uu yimid, madaxweynaha Hirshabeelle dastuurka sida uu qabo 30 cisho ilaa 40 cisho uu haystay oo dastuurku siinayay, haddii caqabado gaagaaban oo in la saxa u baahanna waqti sakray oo ilaa iyo bil ama maxaa la yiraahdaa ama 20 maalmood oo loo ogolaan karo xilgaarsiin. Xukuumaddu marka ay tahayna waa la socotaa oo waa xilkeedu keliya wuxuu ku egyahay xilgaarsiin, horumarinta iyo maxaa la yiraahdaa shaqooyinkii looga baahnaa xukuumaddu. Waxaa laga yaabaa in xataa xukuumaddan xilgaarsiinta aanan la aaminin oo la leeyahay xukuumaddanu xukuumad sharciyan xilgaarsiina waaye, tii cusbeeda la sugaa, tii cusbeedna madaxweynuhu ku dhegan yahay weli. Taas ayaa waxaa ahaa dib u dhac ugu weyn oo la fahmi karo in wixii Hirshabeelle horumare ah laga qaban lahay ay hortaagan tahay xukuumaddii horena waa xilgaarsiin, xukuumaddanu weli soo ma dhisna. Marka gaabka intaas la eg oo aan sugayno golo wasiiro cusub oo xilalka la wareega oo maamulkii fulinta ahaa oo hawshii sii qabto iyo waqtigan xaadirka oo weli dhisnayn oo muddo 2 sano ah, dib u dhaca taasa sabab u ah oo tii horena waa xilgaarsiinu ma qaban karto howlo oo yacni maxaa la yiraahdaa aaminaad iyo in oo la aamino hadday mashaariic noqon lahayd iyo hadday fulin noqon lahayd iyo middaas ayaa sabab u ah dib u dhaca. Waayahay iyadoo qudheeda wasiiradii hore iyagoo marka ay shaqeynayaan, haddana waxaa nagu maqaalaa in mushaaraadkoodii bilaha si sax aysan u helin oo bil dhaaf ama 2 bil dhaaf mushaaraadka ay u helaan. Haddiiba xukuumaddii hore ay shaqeynaysay wasiiradii ah
دولة جبلاتنا وحا وضع ما دولة وحا وضع وقلها وزير هذا فلنتو مركا لانتو فلنتو مدحوينها وقصة الرأي مركا هذه وزير هذه هورانا أي سنهلين مشارات صحة كوا عصبنا على دسين حكومة دا أو هير شبه الله إلا هذا هير شبه الله دخل يو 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 محالي هذا استراتيجية دا قوان دا مالية دا سيدي وحا وقب حان وزير نولارو أجل وما سنتهاي نورتو سؤال مهم حقوق ذا قلها وزير ذا وعربا أذيقا بلشدنا داوانا السبع عليو إنا وعد ديو لابد يكون إلا باتنكي بشي جولاي جون إي جولاي إنا يتهاي آن الهوبين أيا هورتو حقوق دم بيسي واح مجارة قلها وزيرا هير شبه لقاتان ودريمي كرتا لابد يكون إلا باتنكا إلا يا أبتناو لجوغو حكومة وزيرة كترسن وح مشارة أي قاتان حبيراتي مجرتو الإبانة دا أيا نوركي بلود مر لو سوتورا أو مر هيران الإبانة دو نوادريمي كرتا الإبانكو عضو ليه وزيركو عضو ملاعان أسونا عضو لهين أيو وزيرة قارو بنانك لغا كينان ممكو سي جرانبا كو الإبانة دا أه ووزيرة دا أهنا قلنا دي الإبانة مدى هيران ما هنه مدى قولها وزيرة ما هيران مدى مركة الإبانة دا هجانك السرق عبسي أو كقبو إن أي قرار أساسي أسداد إيو مشين إيو حيال النوع عسى أي كنان أيا هرتو قلنا دلوسي وسد حدي بلود أفرتي بلود مرء لكارسيا مجرتو قلو الزيرا أو مشارقاتو لقصو بالله لبادو كون إيلا تنكي وقدن بيسي إلا هدنا وح مشارة أي قاتان حبيراتي هرتو آوي قرشاتك مامول كوكوش قينا يهير الشباء اللي عن شورت الله قادو دخلي قد دولة دا حكب بحا كان هاي أداها قرقار كبحا كان يو إن كسب بح قرشات كهير شبه اللي حقيقو بحان والله إني هو قرشات كهير شبه اللي أرتو حافي عنا له إن المدعوينة هير شبه اللي مدني على قود لو حسين لويديو بلسة ودريمي كرتا مدعوينوه مامولك أسو كبلا ودا أسو نقول لما هذا سيدي هدو حقيقة حقيقة جرتها كالا هدلا ان اسقو كوبلاودا اسقو ان كدمادا يعني قرشاتكي iyo wax walba oo ama hal ma suqmaasuqa ama jeeb gaar ah lagu shubto waxa masuuliyadeeda iska leh madaxweynaha laana golaha wasiira aan dhisneyn oo aan yani shaqeynaynin golaha wasiira cusub aanan jirin wasiiradii hore oo xilgaarsiinta ah oo yani wadnaha farta ku hayo goormo madaxweynuhu wasiirka soo tuuri doona ay isla yihiin wa dareemi kartaa shaqo inta la eegay qaba karaan marka هيرشابل سيدا اساس اي تاهينا ان عاونات و هيشا انت انا كور قبني ان وها كميدا شقالها مدحتويدا تصالي شقالها مدحتويدا كنتن شقاله ايا مدحتويدا هيرشابل اخرى حدانا ما جوغان استيتكي حدانا مدحتويدي ما اهن مدحتويو كنتن قادي كرتو شقالها او حفيسه له او يعني او اغاسيمي حفيسيديس ليهينو يعني شقاله حرمه اي كشقيناين اي يقانان ما اهن مدحتو يدو ميل يرو كوبن او مدحوينو دغن يها حدنا دغالا كو بخو او ول بانكيغا ايو هي اده مدح بنان اي ايا عاويان وا دريمي كرتا ماركا وخاسو مسؤوليتيده وخا اسكلا مدحوينا هير شبيل اسغانا مسؤول كا اسغانا لو ويدي دونا حد بارلمانكي لي حسابتمي لهاي او هوشاس قبل هاينا وا بارلمانكا او ددكا سوماليدو دن اي ود اركايان او انان يعني بارلمان كديره كريم با انو مدحينا او ييرو او كلا حسابتمو دقالي هير شبه لا سو غلو اي كان كبخ ساسا marka sababtay in masuuliyadaasna madaxweynaha in la weydiyo ayay aad ugu fiican tahay ee u fiicnaa lehdaas leeyahay way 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 tan abaartan u galo wasiir abaar badan ba abaar xoogan ba dalka saameysay ee qaxba deegaanada qaar laga soo sheegay hir shabeelle roob laan markii ay tahayna dadka oon bay u dhibaatoodan roobka markuu jirana fatahaadaha wabiga uu sameeyay la dhibaatooda abaaraha noocaas oo kala ah guud ahaan dalka gaar ahaan Hirshabeelle maxaa ku soo celceliya miyey san jirin ka hortag iyo markii arintan ay timaado falcelin iyo waxqabad degdeg ah oo diyaar garow ah miyey jirin walaalow aad u maasan tahay horto abaarta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dhammaan dadka Soomaaliyeed Allah ka dulqaado waa musiibo rabbani ah su'aasha ma laga hortegi karaa run ahaantii Hirshabeelle aniga hadda kula hadlayo ma aaminsani hoggaanka hadda jooga Hirshabeelle inay ka hortag sameyn karaan ma aaminsani anna waxyaalo baraatiga hore u soo aragnay
oo abaara ka dhacay Hirshabeelle ee maxaa la yiraahdaa fatahaado ka dhacay ayaan goobjoog u ahayn. Fatahaaduhu dhacayay oo dhan maamulka waa ka tirsaneen, waa joognay. Ka hortag oo laga filanayo horta madaxda Hirshabeelle joogtaahu Cali oo ma jirto, laana waxaan u leeyahay waxay tahay maba lahanba istaraatiijiyad ama yacni fishin aragti fog oo fatahaadahaas iyo looga hortagayo ma jirto. Marka ay dhacdo abaar ayaa waxa la yiraahdaa abaaraan ugu dhacday hanala soo gaaro, hanaloo gargaaro, waxnala soo gaarsiiyo. Fatahaadaha qaar ee ka dhaco Hirshabeelle waa ka xumaa inaa dhaho, laakiin fatahaadaha qaar ee Hirshabeelle ka dhacaahu waxaa sababteeda leh hoggaanka maamulka Hirshabeelle, laanahu inay ka hortagaan iska dhaafe waxaan dhihi lahaa ha ka nabad galaan webiga. Markii fatahaada laga sheego gobollada Shabeellada Hoose iyo Hirshabeelle, webiyaasheeda Jowhar iyo maxaa la yiraa caasimada labaad ee beledweyne, madaxda Hirshabeelle madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ha ka nabad galaano maxaa la yiraahdaa ii sheeg webiga, qardumiska webigana ha ka daayaano, fatahaadii minallaahi ka timaadane. Hadda insha allahu tacaala dadka Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo dhammaan waxa iska kaasha doona dadka Hirshabeelle ku abtirsado. Wayahay, islamidaas haddaan kusii socono, mashaariic badan baa jirta sida la sheego oo Hirshabeelle u timaada, maxay kula muuqanayaan? Ma in sifadii sharciga ahayd iyo waddadii loogu talagalay looga faa'iidaystayba, mise waxaa kuu muuqanaya gaabis oo wax isdabamarin baa jirta wasiir Qadar? Cali, aad aad umahadsan tahay. Horta arintaas haddaa ii ogolaato waxyar inaan dadka na daawanayo fahansiiyo waxyaalo badan oo ka qarsanna inaan yani u sheegi karo haddii aa ii ogolaato. Run ahaantii horta Hirshabeelle mashaariic waxay kala mid tahay isteedyada kaleeto, wixii isteedyada kale la siiyo Hirshabeellena xaqay u leedahay waa la siiyaa, laakiin mashaariic aanu fulinin iyo wixii dadkii waxay u jeedaan isteedyada nala midka oo asaageena ah in mashaariic la siinayo, annaguna aan mashaariicdii aanan haysanin. Balse waxaa rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo, dadka deeq bixiyaasha ee donoriska ah iskugumida u yihiin isteedyada, isteed gaar ah oo ay naasi nuujinayaan ma jiraan. Balse waxaa laysu dhaafay waxay tahay la xawjeclo isteedkaasi madaxda Hirshabeelle ah iyo madaxda maamul goboleedyada kale, la xawjeclada isteedka in wax loo qabto, dadka iyo dadkaas dadka iyo deegaanka Hirshabeelle in wax loo qabto yaa laysku dhaafay, laakiin isteedyadu waa ka wada siman yihiin. Tusaale yar haddaa kuu sheego, 2019 maxaa la yiraahdaa waxa noogu horreeyey oo weliba aan ugu mahad celinayo hay-adihii gacanta ka geystay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Eraboorka, iyo waddada xiriirisa magaalada Beledweyne Eraboorka, iyo magaalada waddada xiriirisa iyo waddooyinka dhexmara labadaas magaalo, ayaa laba hay-adood si bini aadamnimo ah oo naxariis leh ayay waxay noogu ofargareeyeen ay nagu siiyeen in noola dhiso waddooyinkaas, waddada Eraboorka noola dhiso. Waa ogtahay waddada Eraboorka ee magaalada Jowhar magaalada waxay u jirtaa 15 kilomitir, 15 kilomitir iyo waddooyinka dhexmara ayaa waxaa loogu talagalay dhaqaale gaarayo ilaa iyo 25 milyan in labada magaalo waddooyinka dhexdeeda lagu dhiso. Weliba waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago lacagtaasi hay-adahaas waxay ku bixiyeen ayagoo kale madax bannaan si afronti ah, horumaris ah oo dhiig joojin ah, ayaga oo noo yacni noo naxariisanayo oo yacni naga naxaayo ayay waxay u bixiyeen si afronti ah in labadaas magaalo waddooyinka dhexmaro iyo maxaa la yiraahdaa waddada Eraboorada aadiisu lagu dhiso si cadaa loo musuqmaasuqay. Waddada ilaahadda waa burbursan tahay, waddooyinkii ma dhisno magaalada, waddooyinkii magaalada iska dhaafe tii madaxweyne guudlaabi gurigii iridiisa madaxtooyada irideeda marayso waa burbursan tahay waxayna ku jirtay mashruucaas. Marka walaalo, horta waxaa la yiraahdaa Soomaalidu waxay tiraahdaa sicii ninkii lahaa seet uga fadhiyo magaca la yiraahdaa, waxaa keenayo maamulka Hirshabeelle aan madaxdaaba dhab ka ahaynba inay maamulkani hormaro. Waxaana rabaa inaan si gaar ah madaxda Hirshabeelle madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenkaba dadka Soomaaliyeed ugu caddeeyo lacagtaasi maxaa la yiraahdaa madaxweynaha Hirshabeelle ayaa in wax laga weydiin doono hay-adaha bixiyey. Hay-ada la yaqaano waa Caliyo, waa Somali Stability Fund oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaano maxaa la yiraahdaa SSF, iyo Somali Financial Facility oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaano SFF.
labaduba waxay bixiyeen dhaqaalahaas. Sidee marka mashaariic dambe noo lagu aaminaa? Tusaale, haddaa kuu sheego madaxtooyadii Hirshabeelle iyo baarlamaankii, dhaqaalihii loogu talagalay waa la diyaariyey, naqshaddii waa noola diyaariyey in baarlamaanku shaqeeyo oo xoruntiisa la dhiso, in madaxtooyadii ay shaqeyso xoruntiisa la dhiso. Waxaa la diyaariyey qarashkii ku bixi lahaa iyo naqshaddii. Maxaa sababay in maanta Hirshabeelle baalkii madaxtooyadii naga dambeysay koonfur galbeed la dhiso? waxaa isleeyahay waa ka faa'iidaysiga oo nalaga faa'iidaystay koonfur galbeed madaxdoodu ay deegaankoodii uga faa'iideeyeen iyo dadkooda, annaguna aan rakaateynayno markii mashruuc la keenabo aan dhahayno waxyaalo kale keenin. Taasaa sabab u ah in mashaariicdii la musuqmaasuq la fuliwa. Waayahay, aad aan kugu mahadcelinayaa. Qaybaha dambe haddaan galo, wasiir Khadar, wasiirka dastuurka iyo federaalintaad ahayd, waxaad sheegtay in xilkii adiga iyo dhowr kale wasiir laga qaaday. Warar kale oo markaas soo baxay waxay sheegayeen inaad tahriibteen oo dalka isaga baxdeen oo saas xilka madaxweynaha idinkaga qaaday. haddii si qoto dheer aad u faahfaahiso oo dadkan aad fahansiiso, sidee ku timid xilka qaadistiin? mise tahriibteen? ma jirta arrinta? Ali, horta aad aad umaadsan tahay. Horta anigu shaqsiyan ma tahriibin. waxaan awalba deganaa dalka Ingiriiska, haddana dalka Ingiriiska ku noolahay. wiilgeena yani cimrigeyga markii laba loo dhigay qayb ka mid ah waa ku noolahay, balse dadka reer Hirshabeelle iyo yani dadka aan metelaya ayaa waxay ii garteen inaan aqoonta iyo aqliga iyo aan yani inti karaankeyga Hirshabeelle wax ugu qabto, aan ugu khidmeeyo, aan u shaqeeyo. run ahaantii maxaa la yidhaahdaa, xilka wanaagsiisa waa meerto. finti barfinti ma ahan oo qofku isagu leeyahay magaciisa ku qoran yahay, ma ahan. xilka waa la iska qaadaa, waana yani waana la isku magacaabaa. wax dhibaataa ay leedahay ma lahan, laakiin waxaan aaminsanahay xilka qaadista madaxweyne Guudlaawe. waxaan isleeyahay kama tegin meel oo yani lagu duceysto oo la yidhaahdo meel qaar qabto waayo hormarsano meel fulan, waa horta kama tegin. madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay bu in afkaartayda iyo yani fiishinkayga fog aan la wadaagay darteeda uu u dulqaado waayey. taas waa horta waa ku mahadsan yahay. yani waxa xilka qaadista keentana waxay tahay anigu aragtida aan qabo iyo dadka deegaankaas in loo dhimriyo, yani wax loo qabto lama gamban jirin. sistamkan ku dhex dhagan lami jiray oo in dadku wax loo qabtaan ka shaqeyn jiray. marka waxaan isleeyahay madaxweynuhu taasoo dhibsaday, mana rabiyo runta markaa kuu sheego. yani qof wax fahmi karo fiishin laho dadkii deegaankaas inuu u shaqeeyo rabo, meesha lagama rabo. runta markaa kuu sheego guud ahaan Hirshabeelle lagama rabo. waxa hoggaanka hadda jooga waxay rabaan dad aan dab iyo timir kala garanaynin ay rabaan. walciyaadu billaah, dad aan dab iyo timir kala garanayninna wax ku tilmaamna ma garanayno. marka dad noocaasaa meesha laga rabaa. laakiin anagu waxaan ahaa shaqsiga iyo aniga asxaabteyda iyo dadkii lamid ah oo baarlamaanka igula jiray oo golaha wasiirada igula jiray, afkaarteena waa cadaysan jirnay dadkan in loo dhimriyo oo wax loo qabtana mar walba waa sheegi jirnay. haduu madaxweynaha taas dhibsado, inaha waa ma sheegi karo. waa xilka qaadista dastuuriyan awooda uu leeyahay, waxa lagu doortana waa dastuurkaas. laakiin waxaad hadda sababeynaysaa ama aad eersanaysaa sida kuu muuqanaysa fikir ahaan madaxweyne Cali Guudlaawe iyo maamulka Hirshabeelle oo aad ka aragti duwanaatay lana wadaagtay u sheegtay sababta xilka ka qaadista shaqsiyan adiga, taasaad hadda aad isku sababeynaysaa. waa middaan ku leeyahay ba waxay tahay madaxweyne Guudlaawe, aniga asoo madaxweyne ku-xigeenna waa la soo shaqeeyey, asoo madaxweynahana waa la soo shaqeeyey. aligow dadka Soomaaliyeed waxaysan ogeyn aniga asoo madaxweyne ku-xigeena, aniguna aan xildhibaan ahay, wasiirna ahay oo golihii fulintana ku jiro, golihii wakiilada maxaa la yidhaahdaa Hirshabeellena ku jiro, ayaa afkaartayda madaxweynaha si face to face ugu sheegi jiray oo yacni inaa hor fadhiisto madaxweyne dhaliisha saan aysaan ahaa maamulkan bal hala dhiso. waxyaalaha oo marmarka qaar uu igu jawaabi jiray ama annaga timkeena uu noogu jawaabi jiray oo waxay ahaydba waxyaalo meesha aragtida fog iyo fishiga aan ka hadlayno meel ahayn uu ka jawaabi jiray. tusaale yar haddaan kuu sheego, waxaan ugu tagnaa soo madaxweyne ku-xigeena madaxtooyada weliba gaar ahaan annagoo kasoo jeednaa Shabeellada dhexe, xildhibaanada Shabeellada dhexe aan ahayn. yacni waxaan la qiweynay
جوهر سبيرك إلاده هاي عاصمة ديوان سبيرك جوهر إلاده هاي إيوه مذهبين كحجين كيو ماشي الدجن وجوجو وهذا أودي وقبض نت وعجز ومذهبين كحجين كها أول هاي يعني وحلقي وين هاي إن جوهر سبيرك كان إلاده إنها إلاده لقبض دلو مال بسنا وقروح بدن أي نقطة وأنت كنا يقولي أنجو سكفتنا ونري مذهبين ماشان مذهبين كحجين وهمركا مذهبين ويران عاصمة دان een aqurxino bal adaa fulintii ugu sarreeyso oo madaxweynku heeyinkii ah caasimadaan madaxtooyadaan hal la dhiso baarlamaanka la dhiso wadooyinkan hal la dhiso meel yaani qurxan oo lagu soo hiiro karo ha noqoto alo si kaftana wuxuu loo yiri ee runaantii aniguna kafta ka yidina runka yidina ma gala karo wuxuu yiri aniga fishinkeega waxay tahay meesha madaxweynna madaxweynaha rabaa inaan ka noqdo markaas madaxweynku heeyin oo aan fahmisa madaxweynaha rabaa inaan ka noqdo haddii walaalayaal oo hadda saasheegaysiin ay noqoto meel qurxan noqoto waa laygu qabsanaa biri dad iga dhaqaalo badan oo musharixiin madaxweynaha imaanayo uma babac dhigi karin marka saas daraaddeed intaa madaxweyne ka noqonayo iigu dulqaad hadda maadan waa madaxweynihii laba sano madaxweyne yahay meesha sida waa wiri waxyaalaha aan isleeyahay waa waxyaalaha lagu dhibsaday ka mid tahay waayahay waa soo gabagabeynaya wasiir qadar ku dheganaad isleedahay horumar la-aanta hirshabeelle mashaariicdii aan laga faa'iidaysanin abaarahan soo noqnoqda golihii wasiirada weli lagu dhegan yahay yaa ku dheganaad isleedahay ama yaa diidan horumarka hirshabeelle inay ku tallaabsato ma siyaasad bannaanka oo hirshabeelle ka baxsanaad isleedahay gacantay kula jirtaa walaa horto caliyow hirshabeelle siyaasad ka baxsan oo ku dhegan waxaan aaminsanahay inaysan jirin hirshabeelle waxaa isku dhegan waa iyada dhexdeeda hoggaanka waxa ugu horeeyo waxaan isleeyahay maxaa la yidhaha horna waa kuugu sheegay oo si ninkii laasaynt uga fadhiyo magaciisa makacaa la yidhaahda golaha wasiirada la magacaabi waaye iyo waxyaalahan oo dhan waxaan isleeyahay madaxweynaha go-aan qaadasho oo cad ah ma yaqaano oo waxaa la rabay inuu go-aan cad qaato laakiin ma ahan mas-uul go-aanka cad qaada karo ma ahan taasaana sababtay in golihii wasiiradayaa go-aan kala leh haduu yahay madaxweynihii hirshabeelle yaa go-aan kala leh haddii la tashi uu geliyo sharci dejintii baarlamaanka ay soo marto wasiiradiisi uu la tashado yay tahay qofka kale go-aan kala leh oo go-aan uusan ka qaadan karin cid kale oo go-aan la leh ma lahan laakiin nafsadiisa loo baahaya inuu go-aan qaato leanna qofka haddii uusanba go-aan adag iyo go-aan cad uusan qaadan karin maanta ila meerasuu ku jiraa laakiin waxaa la rabaa in qofka uu isagu mas-uulka ama madaxweynaha ah in uu sida qabaa-illada wax u kala leeyihiin waa yaqaan maamulka kaaga darantay madaxweyne ku-xigeen oo kasoo ahaa muddo afar sano ah loogama sheekeynaayo golihii wasiirada siday beelaha u kala heystay wuu yaqaanaa cid faragelinaysa iyo cid oo yacni buushgaraynaysa ma jirtee isagu unbaa madaxweynaha dhib isku hayo go-aan qaadashadiisaana sabab go-aan qaadashadiis la-aantiisaana sabab u ah